بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عن او وناكسان دا وضي اللي دلكين بميل كستو اتشوكتان هل كاني وا مرقاتي تي في كسو دواهد برامج كفلانقين تحوك تا عالمك اي نوكو بلاونو دولة دايرة تريا ايا وحا اي مريكان كاكو اي ديسي علاد هاتان كتاغان قبل كتغريغا اي ودان كايثوبيا ورقاد او وزير كاريمها دبد اي ارتريا عسمان سالح او دري قولها امان كي قرمدا مدوبي ايا وحا او كو اي دي مرايكان كاين او سي هرون ايو علاد يو دقناش لانتا او نقرشين ايو انو بدباد يو هرادiga مامول كا ارور كا حرين تادات كا تغريغا تي بيالف كاس او مامولي جري قبل كا وقويغا كويا لا اي ودان كا ايثوبيا مرايكان كا ايا وحا او ku baaqay in ciidamada Eritrea ay saga baxaan gobolka Tigreega kadib markii lagu eedeeyay inay halkaasii ka geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warqadda Mr. Cismaan ayaanan looga hadlin ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha gobolka Tigreega ee Ethiopia. Dawladda Ethiopia ayaa horey u diiday in ciidamada Eritrea ay joogan gudaha gobolka Tigreega, hase yeeshee markii dambe ayaa waxay qiratay arintaasi iyadoo balan qaaday inay halkaasii saga bixi doonaan. دولاد دايا تضبات كي تغي وحا اي شاعي سيفارين نوعا سو كلا هيا ده هقرقار كي عالميغا هيا وحا اي كدigين ان دباتو بنا دنمو اي قبل كاسي كسو فود ليدهي اياد او حقياها قود اي قرامدا ميدوبين او شيغين تغري اي قرقا او سارن تهي معلول دران دانكا كلانا بوليس كا كسوغان دقموكو تالا قبل كا علاد اي كتاغان تهي تغريغا ايا شيغين هالكاسي عونا لان اي كجرتو سيداسي در تيدنا qof kasta oo deegaankaasi ku nool uu qarka u saaran yahay macluul. Dadka degmada qafta Humeera oo ku taala miyiga fog ayaa sheegay in rag hubaysan ay cuntadoodii iyo xoolahoodiiba ka dhaceen. Waxay sheegeen in xitaa ay arkeen gawaari ay saaran yihiin raashin mucaawina ah balse aanay dhagjala qusiinin inay istaagaan oo caawiyaan dadka tabaaleysan. Dadka qaar ayaa waxay isku dayeen inay gaaraan magaalada ugu dhow ee Shire hase yeeshee waa u suuragali weysay sababa la xiriira baraha kontrool ee ay sameysteen kooxaha ay soo horjeeda waa ciidamada Ethiopia iyo xoogaga daacadda oo ah maamulkii hore ee gobolka Tigreega. Waxa ay dawladda hay'adaha gargaarka ka codsadeen inay si degdeg ah u caawiyaan dadka. Guddiga xuquuqda aadanaha Ethiopia ayaa bilo ka hor sheegay in askar Eritrea u dhalatay ay dad rayid ah oo tiradoodu ka badan tahay 100 qof ay ku laayeen magaalada Aksum ee gobolka Tigree dhamaadkii November. Baaritaanka uu guddiga sameeyay ayaa salka ku haya warar sheegaya in dhamaadkii November ay magaaladaasi qadiimiga ah ay ka dhaceen falal noqon kara dambiyo dagaal. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in dadka la laayay ay isugu jireen shacab magaalada ku nool iyo sidoo kale dad meelo kale uga yimid in ay ka qayb galaan xusdiimeedka Aksum Tishan. Qof goobjoogaha ayaa guddiga u sheegay in ciidamada Eritrea ay guri ka wateen oday 70 sano jir ah iyo laba wiil oo dhalay kadibna ay ku toogteen barkad biyo oo gurigooda u dhaweed. Maadaama tacadiyadan ay u dhigmaan dambiyo ka dhana aadanaha ama kuwa dagaal, waxaa muhiim ah in baaritaan wax ku ool ah lagu sameeyo xaaladda binaadinimo ee gobolka Tigreega, ayaa lagu sheegay warbixinta guddiga. Abi ayaa sheegay in lagu guuleystay duulaanka Tigree kadib markii uu bil socday balse hoggaanka TPLF oo hadda baxsada ayaa wacad ku maray inay qaadayaan dagaal jabhadeen. Dawladda Eritrea ayaa sidii caadada u ahayd u beenisay eedeemo ku saabsan in militarigeeda ka dagaalamayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Ethiopia ay dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaalada Aksum laba maalmood oo ka tirsanaa bishii November gudaheed. Warbixin ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa lagu sheegay in dilwadareedka la fuliyay 28-kii iyo 29-kii bisha November uu noqon karo fal dambiyeed ka dhana bini'aadamnimada. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Eritrea Yemeni ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warbixinta waxay inteeda badan ku salaysan tahay markaatiga ay bixiyeen 130 qof oo ku sugan xerada qaxootiga Hamdayat ee gudaha Suudaan, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Waxa uu sidoo kale sheegay in la og yahay in xeradaasi dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacadda u ahaa xisbiga TPLF ee cararay kadib markii lagu eedeeyay in ay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Maykhadra xilligii ugu horreeyay ee uu dagaalka qarxay.
Amnesty ayaa sheegtay in warbixinteeda ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay wareysiyo ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigreega ka tegay ee ku sugan Suudaan, sidoo kalena ay qadka telefoonka ku wareysatay dad badan oo ku sugan magaalada, goobjoogna ka ahaa dhacdooyinka. Hay'addan u doodda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawiro qalabka satarleydka lagu qaaday oo muujinaya cadeemo ku saabsan qabuuro cusub. Kow iyo afartanka ruux ee ka badbaaday xasuuqa iyo goobjoogayaal ayaa bixiyay magacyada 200 oo ruux oo ay yaqaaneen oo lagu dilay magaalada Aksum. Sidoo kale marqaatiyaal ku sugan gudaha magaalada Aksum ayaa iyagu xog muhiima ka bixiyay sida ay wax u dhaceen, isla markaana u waramay Amnesty. Qofka tirsan shaqaalaha dowladda ee howlaha rayidka ayaa sheegay in meedadka wiilal yaryar iyo dhalinyaro kale toogasho ku dileen ciidanka Eritrea aan in muddo ah la aasin ayna waddooyinka iska daadsanaayeen maalmo, qaar badan oo ka mid ahna ay waraabayaal cuneen. Wuxuuna tirada dhimashada ku qiyaasay in ay gaari karto 800 oo ruux, tiradaasi oo mid la mid ah uu sidoo kale bixiyey baadari wareysi siiyey wakaaladda wararka ee AP. Baadarigaasi ayaa warbaahinta tusayay kaararka aqoonsiga ee dadkaasi iyo qabriyada lagu aasay meedadkooda. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea labaduba waa ay beeniyeen in militariga Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in warbixinta Amnesty ay mudan tahay in si dhab ah loo qaato, iyago oo intaasna ku daray in ay baaritaan ku wadaan eedeymaha. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa horaantii bishii November amar ku bixiyay in dagaal lagu qaado gobolka Tigreega oo ay maamulkiisa gacanta ku hayeen xisbiga TPLF, kadib markii xoogagooda ay qabsadeen saldhig ay gobolkaasi ku lahaayeen militariga federaalka. 30 November ayuu baarlamaanka u sheegay in aan hal qof oo shacab ah la dilin intii uu howlgalkaasi socday. Adeegii isgaarsiinta iyo korontada oo ka go'naa gobolkaasi ayaa suurtagelin waayey in warar madax bannaan laga helo dagaalka. Gudahan daawadelinta aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna, intaynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.